runtii hadalka gudoomiyaha dhameeyay sidaad ogtihiin baa cabasho ayaa soo noqnoqonaysay maalmihii lasoo dhaafay ku aadan darawallada mootobajaajta iyo wadamarista iyo nidaamka ay wadooyinka u maraan. Annagoo ka jawaabayna marka cabashooyinkaas, waqti ayaan gelinay in dhammaan hay-adaha ay qusayso la isugu waco, laga wada hadlo sidii loo xallin lahaa caqabadahan soo noqnoqday. Waxaan ku kulannay wasaaradda gaadiidka shalay, wasaaradda amniga, wasaaradda maaliyadda gobolka Banaadir, iyo hay-adaha amniga ee gobolka Banaadir ka shaqeeya. Dhammaan ayaa goobjoogayaal ka ahaa. Waxaa lagu falanqeeyey labo maxaa la yidhaahdaa arrimood: habraaca uu mootobajaajluhu u maro inuu laysan qaato, iyo lacagaha qarashaadyada ku baxa, iyo sidoo kale cabasho ka timid wadamarista ciidamada nabadgelyada wadooyinka mataqaanaa iyo gobolka Banaadir maaragtay caqabaadka ganaaxyada ay qaadaan oo iyadana cabasho ka timid. Labadaas arrimood ayaa looga dooday. Lacagihii tirada badnaa oo ay ku mataqaanaa andacoonayeen in laga qaado mootobajaajlayaasha oo waxna yihiin wax sharci ah oo diiwaan gashan oo wasaaradda gaadiidka iyo gobolka Banaadir ka diiwaan gashan, iyo waxyaalo badan oo ayagu ay sheegeen gacmo-gacmaysi iyo mataqaanaa farsamooyin kale in looga qaado, dhammaan waa laga dooday. Waxaan ku soo koobnay $106.5 inay tahay maxaa la yidhaahdaa qarashaadka uu ku qaadan karo darawalka mootobajaajta uu laysanka ku qaadan karo. Waa markuu darawal cusub yahay oo hadda bilaabaa inuu laysan qaato. Waxyaalihii kaleetoo dhan waa lasoo jaray. Caafimaadka lacag baa laga jaray, iskuullada lagu barta lacag baa laga jaray, CID-da lacag baa laga jaray. Wixii oo dhan $106 ayaa lagu soo koobay $5. Waa markuu darawal cusub yahay. Markuu darawal laysanku ka dhacay yahay, ayadana sidoo kale habraacyadu waan soo koobnay. Waxaan ka dhignay inuusan shuruudo kale soo marine, keliya uu soo maro indhaha iyo caafimaadka inuu wax arkaayo iyo waraaqda dambi la'aanta, kadibna loo daabaco laysanka. Waxaan sidoo kale ku soo koobnay qofka uu laysanku ka dhumo inuusan wax shuruuda soo maraynin, saldhigga ugu dhow boliiska uu tago, uu kasoo diiwaangeliyo in laysankiisii uu ka dhumay, soo diiwaan gashto. Hadduu helo waa helay, hadduu heli waayana uu la yimaado waraaq caddaynaysa inuusan helin, kabacdina loo daabaco lacag $20 loogu daabaco haddii Ilaahay yiraahdo. Wixii oo dhan waan soo koobnay annagoo runtii mataqaanaa ka jawaabayna baahiyaha iyo daruufaha ay ku sugan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kalena wadamarista loo fududeeyo hay-adaha amniga wadamarista u fududeeyaa.